guddiga dhismaha jidka towga caad ee waqooyiga magaalada Hargeysa ayaa soo bandhigay qalab iyo gaadiid cusub oo loogu talagalay dhismaha wadadaasi, iyagoo guddigani soo iibiyay qalabkaasi kala duwan. Waxaa lagu soo bandhigay tuulada Gubadjo, waqooyi ka xigta 15 kilomitir magaalada Hargeysa. Inta ay socotay munaasabadii lagu soo bandhigay gaadiidkii qalabkani, waxaa laga jeediyay hadalo kala duwan. Ugu horreyntiina waxaa halkaas ka hadlay Axmed Cali Geed iyo Cali Aadan oo ka mid ah guddigaasi. Waxaanu halkan ku soo bandhigaynaa qalabkii iyo gaadiidkii iyo wixii ay goysay lacagtii muddada dheer taageerayaasha muxuu ahaa wadada Dowga Cad ay dadku bixinayeen meel kastaba adduunyada ha ka joogaane. Marka horta marka hore Ilaahay baa mahadleh, marka labaadna dadkii ku deeqay ee bixiyey adduunka Ilaahay horta khayr ha siiyo, aad baan ugu soo ducaynaynaa. Wadadaasi runtii marka waxa weeyaan ahmiyad ballaaran oo xooga ayay wadanka u leedahay. Horumarkii wadanka ayaa ku xidhan wadan dhisanta oo gaadha markaa waxa weeyaan badda tagta oo waqooyiga intay ka dhaadhacdo markaa waxa weeyaan xeeb tagta si khayraadka markaa badda ku jira aynu markaa ula noolaano oo aynu nacfigiisa markaa u isticmaalno. Waxa kale oo runtii xusi lahaa deegaanka dad meel kasta waxa ka bilaabantay markaa wada ka bilaabantay midbaa markaa loo baahan yahay in la tartamo oo dadku khayrka ay ku tartamaan. Markaa waxa weeyaan inagu degaan ahaan waxaa loo baahan yahay inaynu tartankii maanta laba jibaar ka dhigno. Dhinaca kale iyaguna waxaa halkaas ka hadlay haweenka guddiga dhismaha Dowga Cad oo ka waramay maraaxilkii kala duwanaa soo maray jidkani. In badan baynu ka soo shaqaynaynay hawshan, waynu soo wadnay waynu soo wadnay maanta inaysa ugu wanaagsan daho dee maanta waynu qalab ka haysanaa oo dadkeena ka hadhee hinjiyaay hareeraha qabto oo hinjiya hablihii wanaagsanaa iyo dhallinyaradii iyo raggii iyo dhammaan ehelo khayrkii nagala qayb galay. Tii ugu dambeysay aan marayno gabagabadii oo aan yarayn badnayna wax yaro khafiifa ayaan kaga wada bixi karnaa oon isku wada garab joogsano. Way dheerayd hase yeeshee si fiican ayay noogu dhammaatay. Dhibaatadii horta buuraha inaga haysay dadii xoolaba ka haysay horta waynu dhammaynay. Maantana maasha allah waxaynu taagannahay waxaasoo qalaba oo lacag iyo kira inaga bixi jirtay inaynu maantana haysano oo aan kira inaga baxaynin. Marka imika aynu u baahannahay in wixii yaraay aynu ku dhaqdhaqaajin lahayn iyo raggii kasoo qayb qaatay meel kasoo kala joogaanba dadkii Soomaaliland ee gacanta kasoo geysay oo uga soo geysay yihiin. Imikana halkii baanu taagannahay, waan rajo weyn baanu ka filaynaa inaan ku guuleysan doono. Ugu dambeyntii waxaa munaasabadani ka hadlay guddoomiyaha guddiga dhismaha Dowga Cad iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa injineer Cabdiqaadir Xaashi iyo Sheekh Cali Xaaji Jaamac, waxaanay tilmaameen dhismaha wadadan iyo muhiimadda kala duwan ee leedahay. Iyagoo arrimahan ay ka hadlayna waxay yidhaahdeen: hadalkay u soo jeedeen waxaan doonayaa inaan xarka sheego saddex nin oo inaga maqan, laba ay geeriyootay, midna isagii xaaskiisa waa aad iyo aad u xanuunsanayaan, in Sheekh Cabdiqaadir u duceeyo. Labada nin ee inaga geeriyooday injineer Axmed Warsame iyo injineer Xuseen Cabdi Cali, waxaanu Ilaahay uga baryaynaa naxariistii janno inuu Ilaahay geeliyo. Allahuma qfir lahum warxamhum wacaafihim wacfu canhum. Xaaska kale ee bukana Ilaahay ha shaafiyo, Ilaahay caafimaad taama ha siiyo. Horta wixii aad noo soo dirteen oo dhan waxaanu gelinay laba shay. Mid wax weeye wadada, wada arteen Dowga sidu ahaa maanta siduu yahay iyadaa su markhaati ah. Haddaasi kalena lacagtiina soo siinay, lacag aan online ahayn maanaan soo siinay, waxaan noo dhiibteen baanaan wax soo siinay. Laakiin laba shay baa laga doonaa dadweynaha maanta. Shay u shaqeyso maarta alaabtaasi oy dayactir raliya kama baahna. Haddaan dhinaano 10 sano soo socda shaqo kuma lihidin, dayactirkooda meel baa lagu tiiriyey. Waxaa laidka doonayaa shidaalka iyo shaqaalaha inaynu maarta xoog ka saaro, ama dowladda ha ka timaado lacagtaasi, ama hay-adaha ka timaado. Ramadaan baa soo socota, waa bishii khayrka lahayd, waa bishii sadaqada lala bixi jiray inaa wax la baxdaan. Reysa Ilaahay waxaanu idinka baryaynaa wixii aad soo bixiseen miisaanka xasanaadka inuu idinku daro, meel khayr lena waa idiin martay. Waxa weeyaan Dowgii shilalku ay ka dhici jireen ee marba qoysas dhamme ay ku rogman jireen ilaa intii la sameeyey ee laamida laga dhigay la waasiciyey ilaa hadda shil kale oo dhacay ma maqal. Waxa weeyaan fadliga waxa iska leh ciddii hawshaasi u guntatay, horseeday, ciddii qabatay iyo ciddii adduunkeeda bixisay. Waxaanu leenahay Ilaahay idin ka abaaliyo. Si kastaba ha ahaatee, qalabkan kala duwan ee loogu soo bandhigay dhismaha wadadan ayaa wax weyn ka tari doona inuu dhammaystirmo jidkani oo isu socodka iyo gaadiidka kala duwan ee bulshada reer Soomaaliland u fududayn doona. Ismaan Axmed Ismaan, Star TV, Hargeysa.